السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسان وعن ميل الباجوكتان يسيك سوالنا لسعوتان هالكنه ودوني دا 24 وعد كلا سعوتان ورركي وقدام بييه عالم كي يصومالي دابا وحان هالكن إذن كسو قد بين دونا ورر دك دقاه او هدا نغسو غاريا دينا عاودن كيثوبيا او اي مالمه وقدام بييه حالة مروكسان كجيرين ودن كيثوبيا انتي سبادن واحد مودا حدي حالات دو اسيدن كوسي سعوتو اني كوح دو تي بي الاف لو وريغي دونتو مركا لفيريو ديغان دا استراتيجيغا هيلا يا حدا لغو سو ورم يوه ان اي قبسدين حوغا تي بي الاف هيا سدح دي بريه لصور دا في دغا لو وين كو قادي ديغان دا عنفرطا يا ام حاردب يغا او قبل كراينا ديب اغرية حيكونا اروريي قبها حدودها ام حاردي يا عدي تاغيريسي iyo waliba ciidamada deegaanada kale to warbaahinta amxarada ee madaxa banaann oo xiganeysa ila dhinaca militaryga ayaa waxay hadda sheegayaan in kooxda TPLF ay weerar afar jiha ah ku soo qaaday deegaanka amxarada waxayna sheegayaan in laga cabsii qabo in kooxda TPLF ay xidho jidka isku xira dawladaha Djibouti iyo Ethiopia warbaahinta wadanka aan idhaahdo deegaanka amxarada ama buuraleyda lagu naaneeyso ayaa tabinaya in kooxda TPLF qabsatay buraha Zobel ee deegaanada amxarada iyo waliba canfarta u dhow goobtan oo ay sheegeen in ay muhiim tahay ayay warinayaan in kooxda TPLF ku rakibtay hubkii cuslaa ee militaryga wadanka Ethiopia haysteen oo kale waxayna sheegeen in aysan maleeshiyada amxaradu jabin karin haddii aan goobtan cirka looga gudbin aan idhaahdo looga duqeynin gabi ahaanba sida ay ku sheegayaan warbaahintooda buraleyda ayaa ku doodaya in go'aankii dawladda dhexe ee xabad joojinta ay fursad badan siisay kooxda TPLF amxaradu waxa ay ka cabsi qabaan in ay waleyda iyo waliba sidoo kale taqoobo ay kooxda TPLF qabsato haddaysan dawladda dhexe tallaabo qaadin xogaga TPLF ee buurta Zobel qabsaday waxa ay kaloo walaac ka muujinayaan in jidka muhiimka ah ee dawladaha Djibouti iyo Ethiopia xiriiriya inay qabsan doonaan haddii wadadaasi la qabsadana waxay noqon doontaa dhabarjab aad u weyn oo soo gaaray dhinaca amxarada ama guud ahaanba dawladda Ethiopia iyo waliba TPLF oo fursad muhiim ah halkaas ka heli doonta inkastoo aan loogeyn dawladda Djibouti haddii halkaas la baneeyo talaabada ay qaadan doonto laakiin haddana waxaa jira warar sheegaya in dawladda federaalka Ethiopia ay hadda diyaar garow ugu jirto arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa waldeya oo ay qabsadaan iyo waliba deegaanada qobo waxay muujinaysaa in TPLF ay dhulkoodii kasoo takhaluseen wadana qabsan doonaan ayna hadda la wareegayaan qaar ka mid ah deegaanada amxarada deegaanada amxarada waxaa iyagana maalmihii la soo dhaafay gaar ahaan dadka degan magaalada Gondar iyo hareeraheeda ay tan iyo shalay to diyaar garow xoogan ugu jireen in ay diyaariyaan ciidamo xoog badan oo ka qayb qaata dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia waxayna soo bandhigeen dhalinyaro aad u tiro badan oo hubaysan laakiin Getachew Reda ayaa hore u sheegay amxaro iyadoo 20 milyan ah iyo 5 milyan oo tikray ama ka yar iska celin laadahay waana arinta cid walba ay isweydiinayso marka la fiiriyo sida ay xaaladu hadda tahay dawladdi federaalka ahayd ayay taageero ka haystaan waxa kale oo ay taageero ka haystaan maamuladii kale ee dalka haddana wax alla waxay qabanayaan male weyna ku soo jeedaan Getachew Reda iyo ciidankiisu dhinaca gudaha ayay waliba u soo gali rabaan wararka qaarkood sida ay sheegayaan deegaanadooda ayaa halis weyn ku jira waxaabaha muujinayo in TPLF ay guuro waaweyn gaartay waxaa ka mid ah kooxda TPLF waxa ay soo bandhigtay boqolaal maxaabiis ciidan ah oo ay sheegeen inay yihiin ciidamada oromada ee dhawaan dagaalka waqooyi loo diray ciidanka deegaanka oromada dhawaan laga diray oo maalmahan ay ciidanka kooxda TPLF ku dagaalamayeen gudaha deegaanada canfarta ayay ugu dambeyn sheegeen in ay isdhiibeen wali dawladda dhexe kama aysan hadlin arrimahan gabi ahaanba marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahayna waxaad moodaa in ay arrimahani keenayaan walaac kaleeto oo aad u xoog badan kooxda TPLF waa in ay fikiraan oo ay ka faa'iideystaan xabad joojintii dawladdu samaysay haddii ay tabasho siyaasadeed qabaan ay miiska wadahadalka ku soo dhawaadaan waxaa sidaas yidhi Burhanu Juma oo ah taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia oo muddooyinka u dambeeyay balala ah meelaha qaarkood la sheegayay xabsi ayuu ku jiraa
ayaa waxa uu ka soo baxay aamusnaantii warbaahinta ayaana lagu arkay isagoo si toos ah ula hadlaya waxa uuna sheegay ama uu muujiyay quus ay TPLF ka taagan yihiin iyo TPLF ay ka awood badatay marka la fiiriyo xaaladaha hadda jira sababtoo ah dawladda federaalka Ethiopia wada hadalladu waa kuwii ay horey u diidanayeen markii wadamada beesha caalamku ay arrimahan ka shaqeynayeen hadda waxay ku doodayaan ama ku andacoonayaan TPLF ay wada hadal ogolaada taas micnaheedu waxay tahay in jab xoogani uu soo gaaray oo ilaa iyo hadda loo kulilayahay ama loo taag iyo tabarlayahay xogaga TPLF in la joojiyana ay aad u adag tahay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya ayaa waxay sheegayaan in tani ay muujinayso quwadda TPLF iyo adeegooda markii ay qaar badan oo ka mid ah deegaanada canfarta qabsadeen sidoo kaletana hadda ay amxaarada warbaahintooda gudaha waddanka Ethiopia sida weyn arrimahan xilligan looga hadalhayo dhammaan marka la fiiriyo waxyaabaha taagan iyo maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacay waxay muujinayaan in TPLF ay ka awood badan tahay xitaa dowladda federaalka Ethiopia oo dowladda federaalka iyo maamuladu waxay hadda ku hanjabayaan in ay ciidamada dowladdu tallaabo qaadi doonaan waa kay horey ugu hanjabayeen sida abaanduulaha ciidamada iyo madaxa xiriirka bulshada iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo dad badan oo kale oo ay sheegayeen in haddii ay dagaal qaadaan la jabi doono dhabarkana ay ka jabin doonaan welina ayna seefta galka kala bixin welina ay ixtiraamayaan xabad joojinta iyo baahiyaha kala duwan ee dadka deegaanada ka jira laakiin waxaad moodaa inayna waxba ka jirin waxyaabahaasi oo dhan sababtuna waxa ay tahay dowladda Ethiopia ma aysan u naxariisateen TPLF oo awooddaasi muujinaysa intay maalmo gudahood markii xabad joojintu dhacday ma kale ka soo yaaceen gobolka Raaya intiisa badan la wareegeen haddana lagu dagaalamay maalin iyo laba dib loo riixay kadib haddana ay intaas oo gees dagaalka kaga bilaabeen oo deegaanka canfarta jihooyin kala duwan ka weerareen gobolka Raaya iyo deegaanka amxaarada sidoo kaleeto jidgooyooyin kala duwan ay maalmahanba dhigayeen oo cabsi iyo cabashooyin kala duwan la muujinay waxyaabahaasi waxay ku tusinayaan awoodda TPLF iyo tabaryaraanta dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba muwaafaqada rab badan oo aad moodo in ay ka muuqato dowladda Ethiopia oo xiriirkii waxaad moodaa inuusan badnayn xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo laamaha kala duwan oo ciidamada militarigu u horeeyaan sababtoo ah arrintan lama fiirsadeen haddii Ethiopiyadii la yaqiinay ay meesha jirto ra'iisul wasaaraha Ethiopia sida aan xalayto idin sheegay waxa uu isagu ee bartiisa Twitter-ka iyo Facebook-ka qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ay u diyaarsan yihiin cadawga ku soo foolay waddankiisa ayna buuxiyeen biyo xireenka wajigiisa labaad oo maalmahan Masar iyo Suudaanba ka cabanayeen sidoo kaletana uu sheegay in ay cid kasta oo ku soo xadgudubta iska dhicin doonaan hore bay ahayd toddobaadkii hore ama toddobaadkii hadda kii horreeyay sidaas oo kaleeto uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay cid kasta oo waddankooda ku soo juusa dibad iyo gudaba ay shaqo ka qabtaan laakiin waxyaabahani hadda waxay muujinayaan in aad ay awoodda dowladda federaalka Ethiopia u yartahay waxaa kale oo ay muujinaysaa awoodda TPLF ayay iyadana muujinaysaa iyo weliba in uu saameyn ku dhex leeyahay hay'adaha kala duwan ee dowladda xisbigii EPRDF ee isbeddelka lagu sameeyey barwaaqana ay ka dhalatay waxyaabahaasi oo dhan hadda waxa ay muujinayaan xaaladaha sii xumaanaya ciidamada deegaanada ayaa laga cabsi qabaa in iyaga oo garbaduuban lasoo bandhiga dhowaana waxaana jira cabsi iyo walaac aad u weyn awoodda nimankana laga muujinayo culayska u badanna hadda waxa uu ka taagan yahay halkaan idiin sheegay oo ah deegaanada canfarta iyo weliba deegaanada amxaarada labadaba waxaana ugu daran oo hadda walaac ugu badan yahay inay gooyaan waddada Jabuuti iyo dowladda federaalka Ethiopia waddankeeda isku xirta hadday taasi dhacdana waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin waxaaba ay TPLF hadda u dagaalamayaan waxay tahay in ay furtaan wadooyinka oo dhinacan koonfurtana ay ka furtaan Suudaan xadkeeda dhinacan kalena ay Jabuuti ka furtaan si haddii xitaa dowladda federaalka mar kale gulf colaadada weyn lagu soo qaado ay arrimahaasi uga badbaadi karaan mas-uuliyiintoodu ayna galaangal kaleeto uga heli karaan laakiin cidda wax siin doonta iyo cidda la macaamili doonta lama oga inkasta oo dowladda Ethiopia sheegtay in dowladda federaalka yani dhahda dowladda Jabuuti sheegtay in dowladda Ethiopia ee federaalka iyo xukuumadda Abiy Axmed uu gaamiyo ay taageeri doonto laakiin Suudaan ayaa la hubaa inay TPLF hadday Johannesburg ku hesho ay si toos ah u taageeri doonto tan iyo kulantii dambe iyo wararkan wixii ka soo kordha nala socda sii share garay muuqaalka subscribe-na noo saara channel-ka ee barta Facebook-ga ee Dunia 24 saasoo kaleeto dhammaantiin waad ku mahadsantiin la socodsadiina tan iyo kulantii dambe.